maanta waxaa noo yeedhay guurtida. Waxay ahaayeen guddi aada u ballaaran oo aan islahayn 16 gaarayeen. waxaa joogay shir guddoonka isu dhan iyo odayaashu waaweynaa guurtida. way noo goleyeen, nimankaasi wayna dhegaysteen. waxaan kala hadalay oo wixii jiray. waxaan ka xunnahay horta oo iyagana u sheegay, ka cudurdaarnay shacbigana u sheegaynaa, idinkana u sheegaynaa. masjidno waxaa salaya, waxaanu sidaa xuluul sax loo helo, wax walba inaan casaam aan ku arkayna saaxiibadeeda aan wada shaqayno, aanu in badan soo wada halgabaynay. halgan horey ku dambaba ee madaxweynaha axmed silaay ugu horeeyo, aniga guddoomiyahan ima muuqato intii aanu iskhilaafnay iyo intii aanu sidaa xun dad shaqeeya mar badan iskhilaafa noo muuqato. waxaa noo muuqdo ka badan aanu qirsannahay intaanu guul wada gaadhnay, intaanu safgarannay, intaanu wada qabsannay. horta anagu raygaas ku duuleyna guurtida waxaan u sheegnay oonan imikaala ka wada akhri karayn sidii ay noogu muuqatay waxa dhibaatada keenay. oy kow ka tahay shirweynihii xisbiga wixii uu go'aama gaaray oo lagu dara go'aamaan jiray dhibtu koobad halkaas ka kala dhibtaa waxaa ku xigay. marka anigu aan idhi waxaan ahay murashax dagaal cir iyo dhulaa la qaaday oo madaxweynu qaaday iyana meesha may qabanayn. labaas markay dhaceen waxaa ku xiga dhibaatooyin baa ka dhashay. dad baa la xidhay, dhiig baa daatay, khilaaf wadaa yimi. saddexdaa qodob baan ka hadlay. ta koowaad, dadka dhibaatada loo geystay ee la xirxiray waxaanu leenahay waa khal, waana in gafka masaxadka xuquuqda loo soo celiyo. masalan siisaba xarigga siyaasiga wasiirkii hore ee jibxeeg hore amniga cabdulaahi abukur xarigga la xiray waa xarig siyaasi ah. waxaan ogolay xarigga siyaasiga colaad iyo nac iyo xumaan mooye wanaag ma keeno, waxaan leenaa qalada laga noqdo. waxaa yara dhibaato labaad ah habkii loo qabtay ee guriga loo galay. qof walba daawaday dhaawac iyo foolxumo iyo naxdin way u falatay Soomaaliland. ciddii talabada qaaday waxaan qabaa inay u baridhay qaladka. cabdulaahi waa la qaban karaay, si nabadgelya loo qaban karaay, meel kastaa laga helaay. maalinta habeenka la qabtay maalimada xafiiska ma jooga xisbiga. wuxuu yidhi qoladii si aadhahayd meela socdasho, waxaan ku dhihi ii soo jara waar maxkamada aan iskeenayay halkaasaa rabbi ruuxa wanaagsanta. xataa waxaan dhiyaanay ku raacan ciid, haddii ay ku yimaadaan boliisku ay maxkamada wataan maxkamada tag hala waxna markaa diyaar buu. waxaan maqlay hubbaa laga keenay gurigiisa iyo hubbaa guriga lagu qabtay. guri walba hub uu yaalla ta la sameeyey ninka guriga ku dagaalamay diintaaba ogol. marka cerdigaaga iyo gurigaaga iyo xaaskaaga lagu soo raro muxuu ka yaray ninka habeenkii uu soo dhacday saqlaabinu saqlaab xaabi dhibaato u kara hadduu inaan kubara qaatay. waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin halka loo maray waa arrin godob weyn dhali karto halka taala. waxaa la xidhay dad taageera xisbiga ah oo loo xidhay sawirka guddoomiyeystay xukuumadda. waxaan weydiinayaa madaxweynaha markuu noqday dembi sawirkayga kaagana uu noqday xalaal. waxaanu ka diidannahay waxaana lagu eedeeyey oo wasiirka daqliga madaxweynuhu isla raacayna u sheegnay in la yidhi waxa la qarxaa waxaa qarxiya rag madaxnimo doonaya. waan ka xumaa in madaxweyne afiska soo baxdo warar cadde saaxiibka isaga la yaabmaayo intan dambe wasiirka noqday. hadallada dilqaaf waa isaga oo iska caadi maalmahan dambe. hore wuxuu u yidhi snm furayaal bay lahay anaga geesiyaal ahayn oo faqasho joogay. wuxuu yidhi soo smith janaal la hadlaaya anigu waxaan ahaa oo ku faanay raggii toogtay markuu silaahi mucaaradka haddana wiga maarmo wasiir buu ka dhigay. tanna ku darso rag baa madaxnimo shaan ku doonaya waxba tixraac maayo. laakiin maan madaxweynuhu erayga la raaco guddoomiyaha xisbigaa loona sbeynaya shaan madaxweyne anugu kooran maayo adan ku sbeynaya. waxaan weydiinayaa wasaaradaha amniga uu kow ka yahay wasiirka daakhiligu raggii jabuuti qarxiya waxaa la sheegay inay 22 ceshaarkiisa joogeen oy ka baxeen dhaawaca ka weynaya ceeb Soomaaliland ka weyn oo dul saaran ma jirto taasoo hela iyo ciddii qaxisay inadhow isku wareegsanayno.
waxaan ku soo gabagabeynayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye haddii la sacaana joogaan iyo haddii ceergaabo joogaan iyo haddii boorima joogaan iyo haddii seelac joogaan iyo haddii kasoogaan waa kulmiye mabdaa baan isku raacnay arrinta ayaan qolqolo loo dhigay maha la reebel xisbi waa isaya waa siyaasad daac baa laysku hayaa yaan loo dhigin oon ummadda loo rogin habqabali caadfadiyo noqone ha noqoto sharci iyo mabda iyo fijin baanisa wanaag maanta arrinteen waa rusatay madaxweynuhu sharaxan yahay waa soo dhaweynaya anagu sharaxan waa soo dhaweynaya xisbu hab lagu kala baxaa buu leeyay laakiin dagaal iyo idaacaddii qaranka oo guddoomiyaha ayda iyo idaacaddii qaranka iyo t v-gii oo xisbal xaakimka talis laga sii dayn waaya xal noqon maysaan leh wixii intaanu sheegay intaasi ahayd waanu ka war sugaynaa waanu ku kalsoona in xal loo helaayo dadku ha deganaadeen sharci iyo xisbi nimaa lagu doodo waan dhameeyey dhammaan inay golihii halkan iyaga xaggooda raacsan yihiin oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaaga aad labadiino keliya tihiin afkaada laga haya golay dhexe xisbiga muu sharciyeynin oo muu ansixinin shirweynihi hadda golo dhexe xisbiga ma jiro ama waa in shirweyne ansixiyaa ama waa in kunsil weeshiya waa koox isrusto meel tagtay guddoomiye madaxweyne siilaayin khudbaddiisii wuxuu ku sheegay inaanay wax haba yaraatee dhiil ama heshiisii aanay idinka dhexayn oo aydan waxba isku ogeyn arrintaa maxaad ka leedahay anuma waxaan ahmed dhiil baa naga dhexeeya waxaa naga dhahay xisbigaanu wada leenahay xisbigalaynu madax kuwida gaadha baanu wada galnay isagu wuu ku tartamay oo lagu doortay anaa tartankaan xaq u leh heshiiska naga dhexeeya waa kaa inaanu xisbiga wadalen kuwa tartanno ayaa naga dhexaysa guddoomiye magacaygu waa cabdiraxiim waxaan ka socdaa shabakada warkaaruna news sidaad og tahay labadiina gar waxaad magacowdeen guddi fulin guddida diwaangelinta oo hadda uu dhacay waqtigeedu laga saarina bajetka dowladda ku lahaayeen waxay ansixiyeen garabkii shalay baan uga jawaabay qoraal baan uga jawaabay guddaasi hawl aan loo dirin bay faragelisay waxaanay dhegaysteen dhinac qura waana dhinac waana u safan yihiin mana aqoonsin wax soo saaray su-aasha ugu dambeysa kudeena guddoomiye magacaygu waa yahay sheekh ismaaciil waxaan ka shaqaa telefishinka royal t v xisbi guriga imuu raacaya xogta hadda isaga ogaa bixiyey waxay ahayd madaxweynuhu ilaba wasiirkiisa hore inuu xogtaa u yimid dhuuxo oo haddii ay jirtana wax laga qabto haddii aanay jirina u yeedho ardaada waad qaltay laakiin maana weer lagu qaaday gurigiisa